gudoomiyaha baarlamaanka galmudugii wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada dhuusamareebe gobolka galgaduud. Haddaba war arrinka ku aadan waxay noo soo diray wariyaha RTN halka kaga soo waramay Maxamed Qadar. وفدقان او قامنا يقدوميها بارلمان كالمدوك علي قالي عسر ياسو قاري مقالد او دوسم ربع عاسمد دورد قبلات كالمدوك وفدقا يا وحايرا بارك كسو دوويي برشادة قيبه دكال دوان حلبانو وسير او قهر ريو مدح وينكو حقان كالمدوك محمد حاشي عربي سو دوين كدبا يا وحا قرام كدياردها مقالد او دوسم ربع صحافة كل هدلي قدوميها دقمد او دوسم ربع علي النور علمي عبدالله إساقونا شاقين سو دوين يان قدوميها يا وفدقيسا عاصمتها دو سمرين وحن كسو نوين انا وفتي بلارن وهو قامين ايو رئيس البرلمان معمول قولة تدلم مرحقين ديسا هاد بان اوفر احسن اينا سو نوين وذن يقولوا لي مرحقين كاي سو نوين عاصمتها كسو نوين sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Cali Gacal Casir ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay soo gaaraan maanta magaalada dhuusamareebe caasimadda dowlad goboleedka galmudug isagoo dhanka kalena baa u diray xilibanada dowlad goboleedka galmudug inay soo gaaraan magaalada dhuusamareebe caasimadda dowlad goboleedka galmudug si ay u dhameeyaan heshiiska maamulka galmudug ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhamaan madaxdii ugu horeeyay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug iyo madaxda kaleete oo ka mid ah wasiirkeena arrimaha gudaha ee hore iyo madaxda kaleete ee gobolka sida gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka saas oo kale dhamaantood waxaan ku salaamayaa iyo shacabka reer galmudug ee runtii aan dhihi karo dulqaad badan muujiyay waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto meediyaha in ay yimaadeen baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug si ay heshiiska iyo dardargelinta hawlaha ka socda galmudug ay maaragtay uga qayb qaataan ugu dambeyn madaxweyne ku xigeenka galmudug maxamed xaashi carabi ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin hadalka gudoomiyaha baarlamaanka oo ah inuu ugu baaqay baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug inay soo gaareen magaalada dhuusamareebe caasimadda dowlad goboleedka galmudug socday runtii waxa sharaf noo ah magaalada dhuusamareebe inaan ku soo wada dhaweyno waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa intuu gudoomiyaha u mahadceliyey oo dadka ahaa runtii waa farxad weyn galmudug oo hawsheeda dardar ku socoto galmudug oo hawshii dhammaystirka heshiiska uu si fiican u socdo saa la socotaanba heshiiskan dad badanaa dacaayado ka fidiyey dulgaraal badan waxaas laakiin waxaas wax ka jira ma laha waxaan caddaynaynaa heshiiskan inuu dhammaystirayo hadduu ilaahay yidhaahdo waxaana la qabaa ra'yiga gudoomiyaha soo jeediyo ah sida ugu yeeray gudoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada inay maaragtay noo yimaadaan oo si dhaqsaa ku yimaadaan inta maqan si shaqada inta dhimana loo dhammaystiro waxaan rajaynaynaa dadka reer galmudug dhammaantood inay maqli doonaan muddo yar gudaheed oo maalmo ah farxad weyn oo maaragtay galmudug inta dhimana loo dhammaystiray iyo wax fiican hadduu ilaahay yidhaahdo maxamed qadar macalin axmed rtn tv dhuusamareeb